الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويستنبئونك ويكبر ويدين يا أذي ورك ويدين يا نبي محمد كوي مكذبين تعالى وحكجم لأور ويدين يا محي ليهن أحق محقبة هو عذابك عذاب كسر اللوجون جيبه كسر اللوجا جاي مو واحد جيران النبي محمد وقدر وحسر عطوب البلارين كسر وش شيء جيب أسرع سوون جيبه كسر دبعت ذا بدن له مو واحد جيران ساسي لي ويستنبئونك ويكبر ويكبر ويدين يا كونوا كذبين تعالى النبي محمد محيلين أحق محقبة هو عذابك عذاب كان نبي يا أصدعنا محقبة هذيك ويرهدان قل له نبي محمد إي هذا إي بمعنى هاوي ها. إي هذا نعم وجرى حقوي وصو قال هذا الكعكوب بذنين قل له نبي محمد هو عذاب كان إي ها بمعنى نعم وجرى حدنا ملو جوابك ولا سيئتك وربي ربك أن كل أرتي إنه عذابك لحق ومتحق كل كهر اللي ريوح اللي ريحا ربك أن كل أرتي وحق بهذا مقدر وربي ربك أن كل أرتي إنه عذابك لحق حقوي ومتجرة جرتان كذل لك أمار مانا وما أنتم إذن كن متهدين بمعجزين كل إلهي عجز قليل أو سنصوق بن كريم أو وحي متيسن كأبال مرن كريم متهدين بالله وحق إلهي لك مفكن كرتان وما أنتم إذن كن متهدين بمعجزين كل إلهي عجز قليل أو سنصوق بن كريم أما وحي متيسن كأبال مرن كريم متهدين بالله عذابكم وإيمان مركو يمهد وحق ويه عذابك ولي لهذا العيا ولو أن لكل نفس نفك استهدو أسغناد نفس أسوى ظلمة ظلم الفتي ظلم الفشي هدو أسغناد ما شيء في الأرض أرض ذو كسغن لما أنت هدو أسغناد لفتدد وإسكفر لهد به ما قلت إسكفر لهد عذاب إسكفر لهد عذابك سورت ولب يرعون إيماني إذن كن إلهي معجزك لنكرتان كم فكن كرتان عذابك سنمركو يمهدو مت إذن كمت أحدي وح أرضي إلى الله خيرات إلى وجه النبي آدم لقب الله إلى يوم القيامة لقب قارن وح خيرات أو يا الله ذهب أم بخيرات كلا إنتاس أو إذل أدم كسبوها خيرات كيسو إذل هذه هل نفوسك ناتو أو نفوك ليت أيمو أيالته وعذاب كسنع أركت وح أرضي إلهي إنت أنا إذل يقفر عذابك يقبض بعد يأرضي يعني محل وجهه كوكا وحجوابك وياي وانت سو إذن بلغا مرابا وحكا سهلا بلغو يدي ما انت ياو حكو فلا وحكا أتشيك سيدو إذن بلغا قيمة إذن الهين ما انت ما أركت الدوين كوان من كان يوكو اللومي تذكن أدوين اللومي سي أدوين وحن قلت هذا ذاتك وحا خيرك سيجيني حقيق دي إلي فهمها سيجيني وعذابك وقرأي وحوي أدوين دوي أدوين أرتدي دو أرتدي كقبام كل كا آخرة مركلة تقول أدوين كي أيوه القميين الدرتيس أي كسا يجين جنز درتيس أي كسا يجين حق إني راعان أدوين كاس كل جي هدي هل قفل سيب وعذابك نو أركي أنتو ديبو أرن لها إلهي عذابك إيقا بدبال أنت عليك قال يا وحكف علي وحكف علي وحالير انت ان وحك يربان كويديسني ان دبلهي ان اعتراد اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله او سيدي ادكو سعوت انت سلو ويديستي وحانو اذن بيا وحكو فلي ما بيالن كرت نفسه لكن لو هدي اي يالك واسكو فرم لهيدوي ادوي دي قيمة ما قاتو قرنايا قيمة انين اللهي ساسا لدي سنية عذاب كاس اذن كو عدد دي سنية سان هدي او يمادو وأن هل نفعي لاري أدونك خيراتك يا لو إذن وأني رأي عذاب كاس قال وأرن الله إلهي إنتاس إقاق عذاب إقبت بادي بأرن الله
saas oran lahay yani arinta waxa la tusay adduunyada qiimaha sida ay tahay ilaahay daaima wuxuu tusay adduunkan inaa iska jirro inuu la qiimo lahay birriya wax ku fala waxa lagu xutaraamijo kulka calaabku waa sidaas la yiri calaabku idinku aad leeyihiin muruu maxaqba waa imaanaya waa dhab idinkuna ma baxsan kartaa cadaabkana soo u kululiyay haddii intaasoo idil aad haysataan waa isku furan lahaydeen baale ولو أن لكل نفس نفكة استظلمت يا ظلم فشا ما شاهدوا صنع في الأرض على كل سفن لافتدت وأسكفر من به شيء قاس لكن يا كيالي على بحج أسكفر من الهد وأصروا ويسر يستان لم يركوا أن نقول كل نفس كل ما جمع بقى لقى فيها مية وأصروا ذاتك أصحاب النفوس تأه ويسر يستان أن دامت وممر يسر يستان لما رأوا مركي أركين العذاب عذابك أركين markii araabka arkeen ka korba luqada hadlaya markii arkeen cadaabki jahannama meesha la keena kolkaasa xaggeeda loo kaxeyna markii cadaabka arkaan inta ka horeysa waa la wada hadla laakiin cadaabka markii arkaan oo mamurooda way siraysanaya bimacnaa uhintooda iyo cabashadooda iyo wixii cidul bay dhammaanaysa shib wey hadalkaa go-ay waa guraya waa nin loo wada ma arki هذا أردت ميشي اللي قد يلدل هيبا الله وضع ويقول لما آتي هذا الكوى قد أمانا انت هو حد لا يؤذل بوالد ناشو والد ناشو كل كوى حوية مركي عذابك أركان هذا اللي بكسه بحماي هذا اللي بكسه بحماي أردت وإلا ما آتي وإلا كوى أدنان كرر مايا كل كوى ريسا سيد كل كوى أصروه ويسا ريستين كوي العذاب أن دامة قوم مريسا ريستين ما يقولون يعني على فعلهم في الدنيا وعلى عظيمهم في الدنيا هي كقومون يعني قوم مري اي كقبين اللمحان يجي اللمحان ساويال فعل كوري قوم اي كقومون يعني مركز شبوي ويسريسنا يعني مركي على فاركا فاركا مركي ساس اوكل نغوته وقل لي الله الحكمي بينهم بين هؤلاء الظالمين لكل نفس ظلمت سومها ظالمين تنهد والحكمي بين الظالمين والمظلومين يا الحكمي بالقسط عدل بالغو حكمي إيه بحدود إيه نحن نفسه وإسنو المنجرين وإسنو عجرين وعبو إسكو سمينجرين وعلك الحكمي وهم إيه لا يظلمون على ظلم المال ولو أن لكل نفس نفكة استظلمت يا ظلم فشا ما شاهدوا صنعوا في الأرض على كل سفن لافتدت وإسكو فرمليت به شيء قاسي لكن يا كيالي على بحج إسكو فرمليت وأسروا ذلك أصحاب النفوس تأه ويس رئيستين الندامة ومم ريس رئيستين لما رأوا مركي أركين العذاب عذاب في أركين ما يقول مونيان على فعلهم في الدنيا وعلى عظيمهم في الدنيا هي كقوم مونيان قوم مري أي كقبين اللمحان يجي اللمحان ساويالني فعل كوري قوم أي كقوم مونيان مركز شبوي ويس رئيسنيان مركي عذاب في أركان فلقى مركي ساس أكل النغوات وقل لي الله الحكمي بينهم بين هؤلاء الظالمين لكل نفس ظلمت سومها ظالمين تنهد الله الحكمي بين الظالمين والمظلومين يا الحكمي بالقسط عدل بالغو حكمي إيه بحدود إيه نحن نفسه وإسنو المنجرين وإسنع جرين وعبو إسكو سمين جرين وعلك الحكمي وهم إيه لا يظلمون على ظلم المال ألا هوي إن لله إله بأسق نار ما شيء في السماوات سمدا كسوق والأرض أرض كسوق كلك أرض هذا استمد واحد كسوق وإذل إلهي بأسكله حدين لقصي وأسكو فرن يا الله رحم أسكو فرن كل قد إلهي بوضله فرشيني بلقد بجوا لكل نفس ظلمت ما في الأرض اللي افتدت به أسكو فرن الله يدبر ما أسكو فرن إلهي سلا أباه ما سلا كعبها وحان وذل بس قاعد أبوتي كوكسية لغاية قاعدة ياوي إن الوحب كوترين آخر وحان لغاية قاعدين ملكي هو إذل بإلهي بأسكله كل كي إلهي ما سقا أبا ما عدا وحا يشتر سنة دراد يا إيه فروشة وحبو ترين إنده فروشة وعين وحا ترتها هذا هو أزوه سوا كو انتفاع وحان سقا حيثن إلهي أسين لي كل ما سقا أسكله كوكسية بفروشة كو أقبل إسكله ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا هو إن وعد الله إلهي يبوه ريسي عذابك أو يبوهينه حق حقوي
labadaas meesha jirtaan ilaahay uma baahno isagoo askale mulkiga u idil. Tan kale waxa weeye yabohadays au yabooha ciqaabkaas iyo hawaabkaba oo yabohayna waa xaqu waa kii imaanaya oo lagama maarmaan wey. Walaakin nasu lagu noqoya akfarahum kuwa daalamiinta ah badankooda laa yaclamuuna ma ogo. Alaa huy ina lilaahi ilaahay ba u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan walardi ardada ku sugan kolka ardadaas iyo samada waxa ku sugan oo idilba ilaahay ba iska leh. Alaa huy ina wacd allaahi ilaahay yabohdaysi cadaabka oo yabohayna xaqun xaq weyn labadaasa meesha jirtaan ilaahay uma baahno isagoo askale mulkiga u idil. Tan kale waxa weeye yabohadays au yabooha ciqaabkaas iyo hawaabkaba oo yabohayna waa xaqu waa kii imaanaya oo lagama maarmaan wey. Walaakin nasu lagu noqiya akfarahum kuwa daalamiinta ah badankooda laa yaclamuuna ma ogo. Qaarna way ogyihiin madax adeeg bay u diidayaan laakiin xaqiiqdaas ma ogo inuu ilaahay wax kasta leeyahayo isku furasho iyo waxaas oo kale aan jirin in ilaahay wacdigiisa imaanayo oon dib u dhacaynin. Huwa ilaahay isaga yuxyii wax nooleeya inta adduunku la joogo wa yumiitu isagaa wax dila wa ileyhi isaga intay ka abaa turjacuuna liidiin celinaya. Adduunkan aad joogtaan noloshiinina isaga ku shaqo lahaa dhimashadiina isaga ku shaqo leh adiga waxaa madaxa kaa saaran ama nolol ama geeri labadaas wey labadana maxaa loo samaystay waa lagugu imtixaanaya ilaahay baad u noqonaysaa kol waad nooshaa kolna waad dhimatay maxaasaa loo seenkoka ilahay baa ladiin celinaya huwa aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Bani aadamka noladii geeri buu u dhexeeya waxaa nolosha loo abuuray waa dhimashada loo abuurin ilaahay baad u noqonaysaano balkiin camal wanaagsan leh oo jannada mutaystay inuu soo baxa dartay kaasa loo jeeda inta loo jeeda adduunkan idin loo sameeyey oo takaaliifta loo sameeyey danta laga leeyahay waxa weeye inta camalku wanaagsan ee ilaahay raalka jannada oo gelinaya inay soo soconto intaasa loo jeeda inay intaa soo socmaan yaa loo jeeda. Kuwa kale waa sidii qashinka oo kale naarta lagu xaaqa liyabluwakum ayukum axsanu camala intii in camalku wanaagsan inay soo baxaan dartii baa laidin imtixaanaya intaas baa dan laga leeyahay intaasuu inta qiimaha leh. Kolku waxa weeye ilaahay isagaa wax dila waxana nooleeyo markaan isagaa laidin celinayaa si inta wanaagsan ay usoo baxaan oo jannada loo geeyo ulijeedada waa intaas inta kalena naarta loogu xaaqo. Kolka saasaa loogu dubay kolka hadalkii mukadibiinta aan soo wadnay oo ilaah shalay aan soo wadnay halkaasuu iminka ilaah lagu joojiyey dadku idilba hadda lala hadlaa kolka yaa ayuha annaasu daru waad arkaysaan qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano aqli celis wey waanada min rabbikum xagga rabbigiin idinka timid waa qur'aankan wey warwaana idiin timid aqli celis wey oo dantaada lagu tuso wixii ku halis gelinaya in lagu tuso qur'aanku waa mawcida waanadaasa idiin timid oo min rabbikum xaggeen idinka timid rabbigiina idin maamulay oo idin dhaqaalaynay oo idin barbaarinay rabbigaas xaggiisa idinka timid wa shifaaun caafimaad baa idin yimid limaa shay la caafiyo fi suduuri laabaha ku sugan la caafiyo yacnii laabaha wixii ku sugnaa sidii loo fikiri jiray aan macnaha lahayn aan qiimaha lahayn waxaan qiimo lahayn oo qiimo loo yeelo iyo ictiqaadkii faasidka ahaa shakigii wixiyo idil akhlaaqdii xumeeya qalbiga waxaasoo idin la caafiyey wey. Yacnii markaad qur-aanka akhrisid aad qur-aanka aada firfiirisid qalbigaa waxaad arkaysaa waxaa kusoo tukubaya caafimaad sidii qofka jirka markuu xanuunsado yacnii oo caafimaad ilaahay siinaya caafimaad ba ayr ayr kusoo tukuba u yimaado sidaas oo kale laabtana ay tahay markii qur-aanka aada xaqiiqdiisa aada fahamtid qalbigaaga caafimaad baa kusoo tukubaya xaq ah waxyaalihii kalaa kaa baxay wa hudan hanuunin xaqa laysku hanuuniyo iyo idin yimid lilmu'miniina la hanuuniyo wa raxmatun naxariis baa idin timid lilmu'miniina loo naxariisto waxa weeye
hanuunka iyo naxariista qur-aanka ka faa'iidaysanaya. qur-aanka xaq uu kugu tusinaya, kugu hanuuninaya. kow, naxariisna uu yahayo haddaad ku socotaan adduunkuna naxariis baad ku noolaanaysaa, aakharana naxariis baad ku gaaraysaa. kaas wey kolka waxa weeye qur-aanka noo yimid waa qur-aan qiimahaas leh, afartaa shay leh, mawcido wey oo xagga rabbi ka timida waana wey oo leh war isjira qorshahan aad arkaysaan adduun iyo aakhara anaa samaystay, janno ee naar anaa samaystay, jidkoodii baan idiin sheegayaa, jidkee mid walba lagu mutaysanayo, war waxaad haysaan jooga qorshahaasoo idinka waxba ku ogeyn baad dhex timaadeen, siday wax u socdaan, arrinta siday u socoto iyo meelaha idinku horeeya la idiin sheegay qur-aanka. inta la oran lahaa, inta shimil idinka yidhaahdo oo markii aakhari la tagi lahaa, war adigu xumaan baa samaynaysa, naarta gal. inta la oran lahaa, iminka lagu aqli celinaya mawcido wey oo xagga rabbi ka timid, iyagoo shifaaun caafimaad limaa fi suduuri, laabaha wixii ku jira bani aadamka hadduuna qur-aankan haysanin, laabaha waxaa kaga buuxo afkaar fara badan oo aan waanaasanayn oo meel xun ku ridayso adduunya aakhari, midna aan u danahayn, xaqiiqdii baa ka qarsoon, waxba ma kala ogo, waa dem, wax shaki baa ka galayo, ma fukirayo, yacani maanta ma arkaysaa wixii u danahay, ma garanayo adduunya aakhara. kolka qalbiga waxyaalaha ku jira in la caafiyo oo xumaantii, shakigii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo xasadkii iyo wixii kale qalbiga ku jiro, xinkii wixii iyo idil cadaawanimadii muslimiinta dhexdu, waxaasoo idil in la caafiyo yuu u yimid oo wax wanaagsan oo iimaan ah oo walaaltinimo adag lagu abuuro, taas u timid wa hudan hanuunin baa idin timid oo xaqa laisku hanuuniyo iyo wa raxmat wanaxariis lilmuminiina muminiinta loo naxariisto. yaa ayuha annaasu daru qad jaa'atkum, waxaa idiin timid mawcidatun, waano aqli celis wey waanad, min rabbikum, xagga rabbigiin idinka timid, waa qur-aankan wey, wa shifaaun caafimaad baa idiin yimid, limaa shay la caafiyo, fi suduuri laabaha ku sugan la caafiyo, wa hudan hanuunin xaqa laisku hanuuniyo iyo idin yimid, lilmuminiina la hanuuniyo, wa raxmatun naxariis baa idin timid, lilmuminiina loo naxariisto. maadaama qur-aanka sidaas uu yahay, sida anagu aan arkayno aayadda waxay cabiraysaa waxyaalahan soo marnay marka la fiiriyo qur-aanka guud ahaanba faa'iidada uu leeyahay, maadaama qur-aanka tilim sidaas uu yahay, mawcido uu yahay oo washifaa uu yahay wahudan uu yahay waraxmatan uu yahay, qul dhah nabi maxamedow bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa oo qur-aankan ah, iyo biraxmatihi, naxariistiisii oo islaamka ah, waa naxariis weeye, sidaasaa loo badan yahay, waana la cagsiyaayo fadliga waxaa laga dhigaa islaamka, naxariistana qur-aanka, laakiin fadliga qur-aanka in lagu ridaa loo badan yahay, iyo waraxmatihi, naxariistiisa oo islaamka ah, am in ilaahay kaa yeela min ahli lislaami, waa isku mid wey, islaamka naftiisa naxariis ah, ama maya an jacalaka allahu min ahli lislaami, in adugu ilaahay kaa yeela min ahli lislaami waliimaan, kaas wey. fabidaalika, kaa la soo sheegay oo labadaas ah, islaamka iyo qur-aankan ah, falyafraxuu, ha ku farxeen, haddii wax lagu farxa ay jiraan, kaasi un ha ku farxeen, wax ilaahay ku siiyey oo adduunkan intaad adigu ilaahay ku keenay, markii ilaahay ifkan oo ku keeno oo adigoon shalay jirin wax jira kaa dhigo, nicmo lagu siiyo oo waxa ugu qiimo badan islaamka iyo qur-aanka, ifkan marka lagu keeno, nicmooyinka ilaahay ku siinayo waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan oo ugu nafci badan islaam inuu ilaahay kaa dhigo oo qur-aankan oo ku baro. labadaa haddaad haysid, wax kasta waad haysaa, haddii labadaa aanad haynin waxba ma haysid, walow cirkinatag haddaad rabtid waxba ma haysid. labadaas ugu horeysa, yacni jiritaanka adigu aad jirtid, ifkan lagu keenay oo maanta adigoo shalay jiray mid jira aad tahay, waa nicmo, jiritaankaasi mid jira lagaa dhigay oo nicmada ifka maanta aad joogtid. bacdigeed nicmada koobaad ee kugu horeysa waxaa weeye inuu ilaahay islaamka kaa dhigo oo sida mid la xiriira kaa dhigo
oo quraanka hadan oo ku baro taasa ugu weyn hadaa taa haysto waxba kama maqan weeyeen wax ku bisil ma jiro sida xoolaha oo kale iskaga cunaan ba iskaga cunaysaa waa saas kale iska socotaa wax qiimo aad ku fadhidahay ma jiro aragtidaada waxay ku kooban tahay adduunyadan keliya huwa qaala soo sheegay oo fadliga ilaahay ee qur-aanka ah yaa khayrun khayr badan min maa yajmacuuna waxay kulminayaano idil waxaasa ka khayr badan wax adduunka la leeyahay dhaqaalaa la kobcina oo lagu haddii muhiimadaada ay noqoto xoolo un ururi xoolo ururis keliya oo taa ay ku muuqatahay waxaad ku dadaalaysa alla saad xoolaha isugu keeni lahayd jid xalaala jid xaaraana jid bulshada dhibaya iyo jid kale labadaba isku mid wey adigu xoolo un ururi baa isleedahay danka malihid maxay akhlaaqdii tahay danka malihid sharaftii danka malihid adduunyi waxaan leh aakhira danka malihid xaaraan danka malihid bulshadu wixii dhibahay danka malihid xoolo unbadleela sideed ku kubcisaa u ururisaa markay arrintan ay sidaa noqotahay bis way ku dhammaatay kolka qur-aanka sidaa uu leeyahay oo ma arkaysa adduunyada sidaas uu leeyahay qur-aanka ka khayr badan macnaheedu ma aha in adduunyada aan qiimo lahayn maalka aada haysatid qiimo ma laha lama laha qiimo waa leeyahay laakiin qiimihiisa waxba laba shay buu ku salaysan yahay horta waa inaa xoolahan ilaahay ku siiyo adduunka ah kumeel gaar ahaanba lagu siiyo waad ka socotaa caraaba ka socdaba ama iyagaaba kaa tigay maadaama ay sidaa tahay waxa weeye meeshii ilaahay raalli ka yahay ku bixi adiga ilaahay ugu dhowow wixii ilaahay raalli ka yahay ku dhis sidaas ayay adduunyada ku khayr badan tahay tan kale waxaan la rabaa adduunyada inaad haysatid oo yeelatay laguma diidino laakiin waxaan la rabaa inay adigu aada hogaamisid ma ina idinku hogaaminayso adduunyada adigu xukun gacantaada ku jirto oo adiga u tali meelaha fiican ku bixi laakiin inay iyada ku xukunto ay iyada ma arkaysa iska daba socotid oo adigu iyadu aada fiirinaysid wax meel alla meesha kaa ridin baan danka lahayn lama rabo adigu xukun waad ogsoontihiin asxaabta sayidina cuhmaan oo kale waagii tabuuq waan soo marnay ilaa 300 rati oo alaabtooda u dhan tahay waa kii bixiyey fiil isaga xukumayo isagoo waxaas xoolo oo haysto haddana markii wax uu cunayo haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysa waa uu cuni jiray isuma dhiibi jirin baashaan raaxadeeda ku tumashadeeda isuma dhiibi jirin meeshay ku fiican tahay iyaba ku bixin jiray ila ilaahay baa ku siiyey kolkaa haddii lagu siiyo kulliba siduu kuu siiyey ugu tag yacni ugu isticmaal adduunyada in la haysto lama diidana laakiin waxa weeye waa inay u edeegtaa adigana aada ugu edeegataa waxa qiimaha leh oo ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh oo islaamkii ah oo diintii ah oo ilaahay xiriirkiisa waa inaad ugu edeegataa markaas bay qiimo yeelanaysaa maaha iyada is ahaanteedii kama waa laga qiimo badan yahay waa laga qiimo badan yahay oo kaa ilaahay ku siiyey oo bani aadamnimada kuu soo celinayso ilaa markaad garatid xaqiiqda oo dhabta aad garatahay wax faa'iido ahoo taas kuu dhaa maba jirto kolka sidaas wey huwa khayrun mimaa yajmacuuna waagi sayidina cumar radi allahu canhu waagii la furay ciraaq oo muslimiinta ay furayeen iyaa xoolo aan xisaab lahayn ayaa laga soo qabtay mood iyo wax noolba xataa geeli naftiisaa meel la kala geeli garan waayo iska dhaaf alaabtii kale kolkaasaa mid sayidina cumar la shaqayn jiray yaa wuxuu yidhi markii meel la kala dhigan la waayo yaa wuxuu yidhi haada bifadlillaahi waraxmatihi buu yidhi min fadlillaahi waraxmatihi ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa weeye mid ba yiro nabi sayidina cumar la shaqeynayo kolkaasuu yihi kadabt been baa sheegto yihi kan fadliga ilaahay naxariistiisa ma aha buu yihi ilaahay kuu yidhi bifadlillaahi waraxmatihi kan ma aha buu kan ma aha buu yihi kan ma aha waa fadliga ilaahay waa diinta u dhadhantay isagoo shalay mushrik ahaa oo asnaamta caabudi jiray maanta wuxuu marayaa inay adduunyadii sidaas u arkayo waxuu arkay iimaankii iyo daacadii ilaahay baa u macaan xaqiiqdii buu ogaaday
waxaan inaynu ma arkaysa ku meel gaal yihiin buu ogaaday qiimo uma yeelan kolka adduunyada waxaad rabaa inay qalbigaaga hanato maa adigu ku shaqayso laakiin qalbigaaga inay hanato oo iyaduna aad u hanqaltaagay saas oo kale sida maanta anagu aan u socono oo kale adduunka maanta dollar baa sanam ah sanam wuxuu noqday dollar dollarka ninkaasa lagu dadaalo miyiri siday u jeceshahay dadka siday u jecel yihiin siduu loo ururinayo ma arkaysa sida loogu hanqaltaagayo adduunku gaal iyo muslim maanta dollar baa xukuma sanam oo kale u noqday qiimahaasi adduunyadu maanta leedahay waxbaa la kubciyaa baa la leeyahay war way fiican tahay laakiin sidaas oo kale maaha waxa weeye in aa fadliga ilaahay lagu seego maaha kaasa qiimo weyn فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وحي كل من ايان كاسا كخير بدن الهي بير قل له نبي محمد ارأيتم بل ورما ما شيء انزل الله الهي او سودجي لكم اذنك اذن سودجي او من رزق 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 حق الهي بلغ سودجي ولو هدو عرق هدو لك قصوبة حيان وهو الهي حق يسلغ سودجي رزق macnaha almakulil waa la soo dejiyey in cirka laga soo wada daadsiha u maleyn maadaama xaqi ilaahay ka yimid waa la soo dejiyey meeshu doonaha kaasi risqigaas balka waa ramaliye ilaahay baa idin soo dejiyey waa risqi idinka kuma nafacaasada khayraadkan oo kulkaan markuu ilaahay soo dejiyey fajacaltum aad ka yeesheen minu risqiga xaggiisa xaraama shay xaraan ahoo idinku aad xaaraanteese ka yeesheen wuu xalaalan shay xalaal ahoo idinku aad xaalaysaan aad ka yeesheen bal ka warramaliye ilaahayna wuxuu u soo dejiyey inaad idinku irjaaq ahaan aad u cuntaa inaad ku noolaataa inaad wanaag ilaahay rabo inaad ku gaadhaan inaad wanaagaas aad ku hirgelisaan iyo ilaahay idin siiy kolkaasaad waxaad gaarteen inaad idinka ku takrifashaan oo tiraan kanna waa xalaal kanna waa xaaraan waa sidii aan ku soo maray suuratu alancaam oo kale ancaamtii iyo beerihii inay odhan jireen yacni kan ilaahay baa iska leh kanna waxaa iska leh ilaahyaalka iyaga iska leh kan inagu ragga waa u xalaal haweenku waa ka xaaraan aqsaamtii aan soo marno idil wey oo aan ku soo marnay ancaam iyo suuratu lmaa'idaba maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin oo ku jirtay suuratu lmaa'ida iyo wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarsi walancaami nasiiban aayadahaas wixii ay sheegeen wey kolka iyo ilaahay baa u soo dejiyey inay ku isticmaalaan ku intifaacaan kolkaasa ka yeeleen qaarna xaraan qaarna xalaal qul dheh nabi maxamedow allaahu ma ilaahay baa adina idnay lakum idinku idin idnay inaad qaarna xaaraan ka dhigtaan qaarna aad xalaal ka dhigtaan amase cala allaahi ilaahay korkiisa taftaruuna aada ku been abuuranaysaan markay sidaa leeyihiin waxay leeyihiin aysaa u kala qaarayaan waa shariicatu llaahi wey allahu amarana bidalika saasi lii waa shareecadi ilaahay ilaahay baa saasna faray saasay yidhaahdaan kolku waxaa la yidhi arrinta aad samaynaysaan ma ilaahay baa idiin idnay mase ilaahay baad ku been abuuranaysaan meesha waxaa lagu tusinayaa wa xalaalayn iyo wa xaraantay ma ilaahay baa iska leh qof kaloo leh ma jiro taasi waa mid wey tan kale waxaad meesha ka fahmaysaa waxa weeye risqiga ilaahay soo dejiyey oo bani aadamka ugu nicmeynayay oo la rabay inay ku kaalmaystaan yacni inay iyagii isa siiyaan inay siday rabaan ka yeelaan maaha sidaa rabta kama yeeli karta sidai ilaahay ku siiyey oo rabaad ka yeelaysa maalka adigu milihid waa lagu siiyey sidai ilaahay ugu talagalay maysa kale kama yeeli karta hadda ka yeeshid waa lagugu qabsanayaa adiga waxaa tahay addoon la abuurtay oo la maamulo oo daqiiqad keliya rabbigiis aan ka maarmi waa tahay waxaad heshan isagaa ku siiya kolku wuxuu ku siiya habkuu kuu siiyey iyo siduu kaa rabay ugu isticmaal laakiin si kale maa tan kale waxaa ka daran inay yidhaahdeen haddana sida markay ugu takrafalayaan inay yidhaahdeen ilaahay baa saas yacni nacmray isaga shareecadiisa wey kolka arrintaas bal ka warran baa la yidhi wanaag baa laidiin sameeyey kolkaasaad xumaan kula dhaqaaqaysa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.